Taliska saldhiga degmada Garoowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa ay sheegeen in aysan ogolaan doonin in ciidamada laftigoodba ay qayb ka noqdaan dadka maandooriyaha soo gelinaya magaalada. Maxamuud Muuse Bille Fargaduuf, taliyaha saldhigga magaalada Garoowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland, ayaa sheegay in ay la shaqeyn doonaan taliska booliiska gobolka Nugaal si looga daba tago wax walba oo caqabad ku ah amniga deegaanada gobolka, gaar ahaan magaalada Garoowe ee caasimadda maamulkaasi. Dhammaan dhalinyarada iyo waalidiintooda dhalay carruurta ayuu baaq u diray inay ogaadaan carruurtooda si loo xakameeyo dhibaatooyinka magaalada mararka qaar ka dhaca, waxaana taliska saldhigga uu sheegay in wax qaad ah lala geli karin gudaha saldhigga. Waxaanu diyaar u nahay oo soo dhaweynaynaa in nalala xisaabtamo, in la eego shaqada aanu hayna iyo waxaan ka shaqeyna. Kii laalu shaqaata inuu cawaaqibkeeda uu la kulmo, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa arrintaa iyada insha allahu biillahi tacaala. Kuwa khamrida cabaya si lamida waad maqlayseen taliyaha ciidanka boliiskuna ama awr cad buu ka bixiyey cid allaalay ciddii saraakiisha boliiska lagu helo inay khamrida ku lug yeelato cawaaqib adag bay la kulmi doonaan. Annaguna waxaanu diyaar u nahay inaanu u qabsano shaqada sidii loogu talagalay oo hadasha lahaana khamri iyo qurum iyo muqaadaraad inaysan la soo gelin. Waxaan kaloo fulinaynaa saldhigyada boliiska annagu inta aan joogno gobolka Nugaal inaan laanjaada lagu cunin haddii rabiyada ka dhigo awad xabaraa ka qayli jiray guddoomiyaha degmada baamudalbu ka qaylinaya jaadkaas saldhigyada. Insha allahu marka dhici mayso dib in loogu wada hadlo dar nadiifa iyo qalbi nadiifa iyo shaqo nadiifa baan usoo diyaar garownay. Shacabka waxaa ulana cidda wax ku arkaan xafiisyaha idin furan oo marka ugu horeysa degmadana geeya saldhigyada duqa degmadan u keena wixii dacwo iyo kiisa heshaa taliyaha qaybtana u geeyay. Insha allahu billahi tacaala waxaa inoo qoran wada shaqeyn dhaba oo hufan iyo si xalaal iyo daacadnimo. Ciidamada booliiska Puntland oo gacan ka helaya kuwa ammaanka maamulkaasi ayaa tiro dhowr jeer ah waxay ku soo qabteen maandooriyaal shakhsiyaad watay iyo gaadiidkii adeegsanayay, waxaana duraadka magaalada Garoowe iyo meelo kaleba lagu gubay maandooriyaha. Maxamuuda Cad, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.